بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قدومية حسبقة حبناها هقانكا نمان حبناها قولها الدحاء دارهانها وينكا ومانتا سيدي هوري دور كان يكبدهيهين عبلها كتر سن قولها الدحاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مركو هورا دي آدو حن بلين ايا شير قدون كا انو ساكبو دوراني انو انو نقدشن تسندو دا سو سعودا شير قدون كي هاگي لها قلاحن هورانا انو اغوها شير قدون كي سيوا نكسن انو اغو سوا قبطاي انت اي حيل كهيين شرار كي قلاح دحي وحا انو هلكن كو قلاي بشا أفرتيدي يلي حديدي شروينيه حسبقة ما أنت نوحي إنو هل كان السجود نمي شركي قولها الدحاء وقوه الرئيي كونغرسكي مركا إنو قابلني آدي آد ما نوحن باليني يا قد دي هرا قابل قابضة يشور قدون كي شركي إنو سوى حاجي يا قد دي نمكا إسلا قابل قابضة يا هقانكا كتر سنة شركي إنو سوى قابل قابضة inta qoraya anigu aan doonayo halkan inaan ka soo jeediyo waxa weeye inteenan isku xisbibaynu nahay xisbiga kulmiyeynu nahay kongareskina weynu ka soo baxnay shirki golaha dhaxana weemka weynu joognaa marka shirkeena kun iyo goob qof buu ahaa golaha dhaxa halkan fadhiyana waa 240 xubnood ayaa shir weynahi doortay marka ugu horeysa sideedaba dadka siyaasaddu way isriix-riix badan tahay gudigan kulmiye mayna wada noqon karnin ergo ergadii shirka ka qayb gashanay gudigan mayna wada noqon karnin gola dhexe tira kasta marka la qaybiyana waxay ku soo yaraataa marka gobol gobol iyo degmo loo qaybiyo waxaanu baahanahay marka waxa qoray naga dhaxeeya ama waxa qoray aasaaska inuu yahay waxa weeye inaynu ilaalino midnimada xisbiga golaha dhexe waa hay'adda labaad ee hoggaamisa xisbiga hay'adda koobaad waa shirweynaha sharciyada sameeya wixii hayb lahaa maxaan ku dhahdaayo la qabanayo qabta waxa laaliya waxa golayaashana isagu maxaan ku dhahdaayo sameeya wasaxaya golaheennu waxa weeye 310 وأنا أقول لك أن أحزاب سياسية بدلك كفرًا دور شوي إنترنت دور شوي كهذا النقص الصعطة يقولها الدجان كا يقولها وكيل هذا وهاي النقص الصعطة دي وانجلين تي كورين يسي إلكشن كا ابنها نقولها دحوح حلو جب هني هاي دجان ماذا يكك على السودان يقبل الله يكك على السودان inay aad iyo aad u diyaariyaan dadku inay diiwaangelinta ka qayb galaan marnabaadka waxaynu u baahanahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasadeennu xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarino dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isla mar ahaantaana waa inaynu ku dadaalaa sidaynu isu barbartaagayno oo musharaxiinteennu aynu ugu talagalayno inay ku guulaystaan tartanka doorashada labada arrimood waa laba arrin oo aad iyo aad u muhiima waxa aad iyo aad u muhiima musharaxiintu inaanay noqonin dad aana ma xisbiga ahnayn ama si reera ah oo aynu innaguna hadhowta kalsoonideenna ku kala qaadanno ama dhaawac iyo dhib inoo geysata inaynan falugeed qaban waxaynu u baahanay inaynu ogsoonaano midnimadeenna xisbinimo waxay qayb ka tahay midnimada qarannimada Soomaaliland xisbinimaduna waxay u baahan tahay xeerka iyo nidaamka aynu dejinay inaynu kaa raacno oo ku shaqayno aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xubnahan golaha dhexe
shirkoodii ugu horreeyay maanta oo halkan fadhiyo waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha guddiga fulinta iyagana maanta halkan lagu ansixiyey waxay la tahay shirkan golaha dhexe hawshiisu markay iga naga dhammaato hawl maalmeedka iyo qabanqaabada iyo howlgallada la doonayo guddiga fulintu inay ku shaqayso shirarka ugu horreeyaynu isku wargelinaynaa dabadeedna hawshu waxay nuu baahan nahay hawl xisbigu inay joogto inoo noqoto waxaa laga yaabaa shir kayralcaadiya haddii aynan qabanin xeerku wuxuu dhigayaa isla xeerka ururada iyo axsaabtuna uu dhigayaa shirka shirka ku xigee golaha dhexe inuu muddo sanad gudihiiyo noqdo taa macnaheedu maaha xubnihii golaha dhexe ilaa shirka dambe soo imanayo waa muwaadiniin caadiya waa xubno kulmiyo oo caadiya waxaa laga rabaa xubnahan golaha dhexe in ay la shaqeeyaan si joogta ah guddiyada gobollada cid weliba ay ka soo jeedo waxaa labaadan doonaya inaan idinku baraarujiyo oo ku jirtay hadalladeennii dee maxaanku dhahdaayay kongareska markaynu shirweynihii fadhinay waxaa ku waajibaya xubnahan golaha dhexe oo macal guddiga fulintu ay ku jiraan inay bixiyaan qaadhaankii xisbiga waa laydin soo wargelinayaa qaadhaankaasi cid waliba inta uu noqonayo qaadhaanka bishii qof waliba bixinayo inta uu noqonayo qofkii lix bilood qadimaya iyo qofkii sanad qadimaya isagana way u furan tahay laakiin xeerarka xeer hoosaadyada golaha dhexay ka mid noqonaysaa lix bilood gudahood baa maalintii dhaweyta la yidhi miyay ka yaraan doontaa mise way ka badan doontaa guddoonkii golaha dhexayna maamulayaba halkan fadhiya saddex bilood qofkii saddex bilood qaadhaanka xisbiga ku bixin waaya waxaa hor iman doonta ama hadhowta tallaabada la qaaday waxa weeye inuu waayo xubinnimada golaha dhexe marka waxaynu u baahan nahay saynu xisbinimada u adkayno inaynu qaadhaankeenna ururino qaadhaankaa la ururinaya dabcan laguna ololayn maayo cid gaarana la siin maayo maamulada gobollada iyo xarumaha xisbiga ayaynu ku maaraynaynaa hawl maalmeedkooda siday u fulin lahaayeen taana waxaan jecel lahay cid waliba maanta inay kusii tala gasho qaadhaanka xisbiga meel layska dhigo marka la tago gobolladii xubnahan golaha dhexe waxaan faraynaa in ay shirarkii joogtayntoodii warbixintii golaha dhexe shirkiisii warbixintii kongareskii ille waa laga yimiyo weli laguma noqonino idinkuna waxaa sugayseen in shirka ugu horreeya uu bil gudahood ku qabsoomo inagumuu daahin idinkaa ka wakiilla ah idinkaa u xubna ah idinkaa maxaanku dhahdaayay halkii baarlamaanka xisbiga ugu jira kaana waxaan jecelnahay in aad iyo aad lagu wado qodobkan kaga baxaya waxa weeye astaanteenna xisbigu ilaa iyo bilowgiisii aynu lahayn waxa weeye waa midnimo waxa kale oo aynu ku shaqaynaa waa nabadgelyada waxaan jecel lahay xubnahan golaha dhexe gobollada ay ku kala yimaadeen in aad iyo aad looga shaqeeyo nabadgelyada gobollada iyo guud ahaan nabadgelyada qaranka aad iyo aad baa u mahadsantahay.